gaban kunuga idanaysa boosaneen ku aadisay ku galayso taasna keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalay ninkii ka dhalay maanta ay ku baagan tahay 29kii bisha 7aad 2024 iyo 4tii waxay noo tahay farxad inaan daahfurno adeeg ka maqnaa magaalada muqdisho shacabka soomaaliyeed ee ku nool baahi badanna loo qabay inaan maanta daahfurno idinkuna nala joogtiin waxay noo tahay farxad runtii abwanguura shil ku cabiray kalamaan insha allah waa ka sugaynaa haddii ilaahay idhaahdo marka iyadaa qurxi taqaana waxay waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda degista isaga iyo tiimkiisaba oo runtii isbedel la taaban karo ka sameeyey waaxdaas maantana aan daahfurayno adeegadidinna saan la wada soconnaba qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado istiraatiijiyad ayuu leeyahay yool uu abaara ayuu leeyahay istiraatiijiyadiina waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno adeega bulsho ee loo baahan yahay saan la wada soconnaba waxaa jiri jiray dadku waxaa laga waa la kala da-weyn yahayo qaaraa mar kale ra fuule famili iyo kaashanaati iyo waxyaabaas ama kula yaabaa ee maxayyihi inay ku leeyihiin marka warqadda qoyska ama fuule familiyada ama kaashanaada hadda taa tiraahdaba waxay ahaa jirtay amba adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalinta u dhasho ilaa maalinta uu dhimanayo inta u dhexle waxaad arkaysaa hadda markay dibadaas la joogo qofba wuxuu rabaa warqad wuxuu ku leeyahay warqadda kur uu nikaax halay soo sameeyo meeshii laga samayn lahayna ma samaysna wuxuu ku leeyahay warqaddii furriinka halay sameeyo wuxuu ku leeyahay warqaddii dadagida dhalashada ee sugnaantaan rabaa haddana waxaa laga yaabaa adeeggaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa baahidaasna waa qabyaa marka waxaan soo marnay markaa rabta inaad gabar aada wada joogteen oo nolosha qaybsanaysan inaad kala tagtiin maxkamadaa la tegi jiray maxkamadaa la ysku furi jiray iyadaasaa la tegi jiray laguma degdegi jiray marka furiin maalin dhow waxaan ka qayb galay buliiska ayaa wuxuu soo bandhigayay ilmaha yararka oo dhallaanka ah ee goobaha laga soo qaado banna meelaha lagu tuuro waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah warqadda nikaaxa la-aanteed iyo furiinka la-aanteeda sababa buliiska qaybta arrimaha bulshada qaabilsan galadhow waxay noo jeedinaysaa playstation waxyaabay ka dhawaajinaysa waxaa ka mid ahaa gabar cunugay dhalaysa boosaneen ku aadisay ku dhalayso taasna keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalay ninkii ka dhalay waxyaabaha aan rabno inaan uga gudubno waxay tahay furriinka iyo nikaaxa meherkaa la suun garaa waatuntii gabadha marka warama ninka meherkaaga maaqawaayo waxaa rabta sheegu leeyahay aa waxaa rabta sheegu ilaan uu siima rabiyo markay maarkeeda sheegatana oo ku nin lagu nikaaxiyo ilaa wuxuu ku qoota qoontee iska hadee loogu ogay hadda waxuu leeyahay odhaa raallaaw ilma waxaas maanaa kuu sheegay adaa iska jecleeda kuleetigaa la ysku dhega laakiin marka la diiwaan geliyo oo data base la geliyo oo warqad la sameeyo hadda waa la inkiri karaa inkirma waa dhimata markaas inkiraadan isla dilno gabdhahaan u hurinno iyo raggaba walaalayaal waxaan aaminsannahay
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية 12 ميجا بايتس بير سكن
أين لا صعدان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة